walaalayaal waa soo dhaweynayaa waxaan idinku salaamayaa magaca Sayid Ciise Masiix badbaadiyaha adduunka ka nool ee soo laabanaya ka inoogu ballan qaaday inuu inagu xoogeynayo ruuxiisa quduuska oo mar kale casharka aynu maanta ka hadlayno oo ku saabsan midhaha ruuxa quduuska sidii aynu hore u soo wadnay taxariirni midhaha ruuxa quduuska waxa weeye dabeecadaha qofka masiixiga laga rabo in laga arko noloshiisa marka uu yahay qof ruuxa ilaahay noloshiisa hogaaminaya oo ilaahay adeecaya waxaynu ka soo hadalnay dabeecado badan oo dhowr dabeecadood oo ruuxa quduuska maantana waxaynu joognaa qabownimada laakiin mar kale aan inoo akhriyo dabeecadaha ruuxa quduuska aayadaha ay ku qoran yihiin kitaabka Galaatiya cutubka shanaad aayadaha 22 ilaa 23 laakiin midhaha ruuxu waa jacayl farxad nabad dulqaadasho roonaan wanaag aaminimo qabownimo iscelin waxa caynkaasa sharci ka geesi ma jiro qabownimada ruuxa quduuska ka dhalata waxa weeye inaynu yeelano ruux hooseeya oo degan niyad nabada oo ay inuu si buuxda isugu dhiibno qorshaha uu ilaahay nolosheena u hayo qabownimadu waxay khusaysaa sida aynu ilaahay ula dhaqanno iyo sida aynu bini'aadamka kale ula dhaqanno labadaba ilaahay sidee aynu la dhaqanno maxay ka dhigan tahay ilaahay inaynu adeecno oo markuu ilaahay wax inoo sheego ereygiisa inoogu sheego aynu aqbalno oo aynu u qaboobaano oo aynu aqbalno qorshaha uu nolosheena u hayo qabownimada aynu dadka la dhaqmaynaa waxa weeye inaynu dadka kale haddii aynu saxayno haddii aynu waxbarayno haddii ay tahay carruur aynu korinayno haddii ay tahay shaqaale innaga inoo shaqeeya haddii ay tahay kuwo aynu inagu u shaqayno si kastaba macaamilaadka dadka kale aynu la yeelanayno ay noqdaan kuwo tixgelin iyo qabownimo iyo dulqaadasho ay ka muuqato kitaabka Yacquub cutubka 1 aayadda 22 ayaa waxay odhanaysaa inoo sheegaysaa qabownimada ay tahay inaynu ilaahay u hayno sidaas daraaddeed iska fogeeya wasakhnimada oo dhan iyo badnaanta xumaanta oo qabownimo ku qaata hadalkii laynu ku talaalay kan naftiina badbaadin kara qabownimo ku qaata ereyga ilaahay ee Bible-ka si qabow oo adeeca ayaa laga wadaa kaasoo ka idin badbaadinaya kan naftiina badbaadin kara laakiin se nasiib darro bini'aadamku dabiiciyan ma jecla inay qabownimo tusaan way isla weyn waa dambiile bini'aadamku caadiyan waa dambiilayaal aabaheen aadan iyo xaawa ayaa iyagoo wax kasta haysta isla weynidooda darteed iyo nafjeclaysigooda darteed intii ay ilaahayii abuuray ee wax kasta siiyey ee beerta jannada geeyey ay adeeci lahaayeen ka doortay inay iyagu raacaan tii maskaxdooda ka timi bini'aadamku waa isla weyn yahay ilaahayna uu necab yahay isla weynaanta iyo kibirka ereyga ilaahay waxaa ku qoran maahmaahyadii nebi Suleymaan cutubka 16 aayadda 8 waxaa ku qoran kibirku wuxuu hor socdaa baabaa oo madax adkaantuna waxay hor socotaa dhicidda laakiinse waxaa ilaahay jecel yahay kuwa soo siiya ilaah waa hor joogaa ka kibra laakiin kuwa ishoosaysiiya ayuu nimco siiya kuwan ishoosaysiiya ee qabow ayuu ilaahay badbaadiyaa marka waxa weeye waa inaynu la nimaadno qabownimada laga hadlayo ee ruuxu keeno waa qabownimada noocaas oo kale ilaahay aynu adeecayno intaa waxaa sii dheer in la qaboobaado wuxuu ilaahay ereygiisu ka wadaa inaynu aqbalno xaaladaha adag ee uu ilaahay u ogolaado nolosheenna inay ku dhacaan
inagoo u haysana marxaladaha adag inay yihiin kuwo edbin ah ama kuwo aynu ruuxiyan ku korayno. marka aynu leenahay qabownimada ruuxa waxaynu awoodaynaa inaynu aqbalno hoggaanka ilaahay oo aynu aqbalno xukunka ilaahay. qabownimada ruuxa ilaahay ka timaada waa dabeecadda ka timaada toobad keeninta. marka aynu dembi ku dhacno waa inaynu isqabanaa oo aynu ku soconteenin, laakiinse waa inaynu la nimaadnaa ruux qabow, ruuxaasoo dib ugu noqonaya ereyga ilaahay oo ka fiirsanaya kabacdina toobad keenaya. toobad keeniduna waxay lagama maarmaan u tahay badbaadada. qalbiga qaboway dembiyadiisa ayuu ka toobad keenaa, tiisa kuma adkaysto, laakiinse wuxuu aqbalaa xikmadda ilaah iyo ilaahay hoggaantiisa. aadan iyo xaawo intay ka toobad keeni lahaayeen dembiga ay galeen midba kii kale u eedeeyey. aadan wuxuu yidhi naagtii aada siisay ilaahow ayaa dembiga igu riday, ilaahay buu xataa eedeeyey. xaawona waxay eedaysay shaydaankii halkii ay ka odhan lahaayeen ilaahow dembi baan ku dhacday, noo dembi dhaaf. marka bini aadamku waxa weeye aada iyo aad bay u isula weyihiin, taasoo runtii dembi iyo xukun u horseeda. laakiinse haddii ay soo siisiyaan oo qalbi qabow la yimaadaan oo hoggaanka iyo qorshaha ilaahay aqbalaan, waxay helayaan nimco iyo badbaado. baybalku qiimo weyn ayuu siiyaa qabownimada. ciise masiix wuxuu yidhi injiilka ku yidhi Mataayo 5 aayadda 5 wuxuu ku yidhi waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhaxli doonaan. waa abaalgud weyn, dhulkay dhaxli doonaan. kuwo badan oo xataa practice u tusay qabownimo iyo nabad ayaa markii dambe dadkoodii ka badbaadiyey dhibaatooyin badan. waxaa ka mid ahaa Martin Luther King iyo Maraykanka madow. si nabada isagoo ereyga ilaahay isticmaalaya ayuu si nabada ku hayay dhibaatada, ayuu si nabada dadkiisi u xiray oo xuquuqdoodii ugu soo celiyey. laakiinse haddaad tahay dagaal iyo jihaad iyo xasuuq dad kale ayaa wax ku qaadaya, waxa weeye waad aragtaa baaba maanta wadamo badan oo muslima ka jira oo ay kuwo badan oo halkaas ku nooli ay aamineen seeftii halkii ay ka aamini lahaayeen inay nabad iyo qabownimo iyo isu tanaasul. dad badan baa qabownimada ku khalda daciifnimo, laakiinse ma aha sida dhaqanka Soomaaligu yahay. Soomaalida waad garanaysaan marka la yiraahdo qofkaasi waa qabow yahay waxay u haystaan qof nacsan. hebel waa nin qabow. taasi waxay keentay inay Soomaalidu wada noqdaan dad wada dagaalyahan, dad wada aftaan, dad wada ma garanaysaa fariida, dad nin walba cadkiisa goosto, goosta cadkiisa aan la cunin sida ay yidhaahdaan. bulsho waxaa dhalatay wada hyper active oo self destructive oo midba midka dambe kale uu la seef iyo xaasidnimo iyo inuu hoos u dhaadhiciyo uu la daba taagan yahay. qabownimo male, waa dhaqan aggressive taasoo ah mid uusan ilaahay raalli ka ahayn, cawaaqibkeediina aan ka aragno maanta meeshuu ina dhigay. qabownimada uu ereyga ilaahay ka hadlayo waxaa tusaale u ah ilaahay laftiisa. bal ka fikir ilaahay awooddiisa sidoo uu awood weyn yahay ilaahay, haddana ilaahay awooddiisa si khaldan marna uma isticmaalo. xataa sida ay tahay oo dhan uma wada isticmaalo. isagu waa sidii aabbe wanaagsan oo kale oo aan u burburin bini aadamka sida ay iyaga dembiyadoodu yihiin. wuxuu si degan
oo qabow ula dhaqmaa carruurtiisa qalqaaliga waa bini aadamkee oo markasta wanaag ayuu inoo sameeyaa sabuuradii nebi daawud cutubka 103 aayadaha 10 ilaa 13 waxaa ku qoran isagu waa ilaahay isagu inoolama uu macaamiloon sida dembiyadeennu ahaayeen oo inooguma uu abaal marin sidii xumaatooyinkeennu ahaayeen waayo sida samadu dhulka uga sarreyso sidaas oo kale naxariistiisu ugu weyn tahay kuwa isaga ka cabsada sida barigu uga fog yahay galbeedka sidaas oo kaluu xadgudubyadeenii inooga fogeeyey sida aabe carruurtiisa ugu naxoo kale ayaa rabbigu uga naxaa kuwa isaga ka cabsada marna ilaahay bini aadamka ulama dhaqmo sidaa ay dembiyadoodu yihiin laakiin wuu u dulqaataa wuu jeclaadaa wuxuu siiyaa fursad wuu baahi tiraa marka waxa weeye dulqaadka ugu weyn aynu tusaalaha inoo ah waa ilaahay laftiisii ciise masiix bini aadamka wuxuu tusay ficil ahaan iyo erey ahaanba wuxuu u tusay qabownimo tusaalaha waxa u ah haweeneydii lagu qabtay sinada ee farisiintii u keeneen ee ay yidhaahdeen nebi muuse wuxuu ku amray in dhagax lagu dilee maxaad adigu ku amartay si ay ciise u jirrabaan ciise masiix wuxuu ku yidhi kiini aan dembi lahayn dhagaxa ugu horreeya ka tuuro markii ay kari waayeen nin walba dembi buu leeyahay meesha ka tageen ciise masiix naagtii si degan haweeneydii si degan buu u qabow ayuu u waaniyey kabacdina dib hore usoo dhisay nolosheedii markii uu ku yidhi tag oo mar dambe ha dembaabin waxaa kamid ahaa thomas oo kamid ahaa xertiisii markii uu ka shakiyey ee la yidhi ciise masiix baa sare kacay oo yidhi ma aqbalayo ilaa aan ka arko ciise masiix inuu istusay oo si degan uu ula hadlay waxaa kamid ahaa inuu ciise masiix lagu eedeeyey inuu la xidhiidho farisiintii nimankii tooreedda wadaadada isla weynaa ciise masiix waxay ku eedeeyeen inuu la fadhiisto inuu la macaamiloodo inuu la hadlo inuu u duceeyo dadka bulshadu dayrisay kuwa baraska qaba kuwa tuugta naagaha dumarka yaadaan sinaysta maxaa la yidhaahdaa kuwa cashuur qaadayaasha laakiin ciise masiix wuxuu yidhi waxaan u imin kuwa dembiga leh laakiin umaan imin kuwa xaqa inaan soo hadeeyo laakiinse waxaan u imin kuwa dembiga leh inay toobad keenaan ciise masiix waxa uu qabownimadiisii ku tusay sidai uu kuwa baahan cuntada u siin jiray kuwa xanuunsanaya uu xanuunka uga qaadi jiray kuwa in loo qalbi qaboojiyo u baahan ugu qalbi qaboojin jiray carmalada ama ay carruurtoodu ka dhinteen usoo nooleyn jiray carruurtooda oo dib ugu siin jiray kuwa rajo beelay sida uu mar kasta u dhisi jiray haddii wakti kasta iyo meel kastuu joogaba isagoo aan dhibsanayn oo aan laakiin mar kastaba naxariisu haya bibaleka waxaa ku qoran ciise masiix intuu dadkii badnaa arkay ayuu qalbigiisii dhaqaaqay markaasuu ooyey yani dhibaatooyinka haysta markuu arkay marka waxa weeye qabownimo iyo naxariis ayuu ciise masiix mar kasta dadka kula dhaqmi jiray ciise masiix wuxuu isaga laftiisa ayaa yidhi injiilka sida matayos cutubka 11 ku qoran cutubka aayadda 29 ii kaalaya kulligiin kuwii hawshaysan oo culaabaysan oo anigu waan idin nasin doonaa harqoodkayga dushiina ku qaata oo wax iga barta waayo waan qaboobahay
qalbigayguna wuu hooseeyaa oo naftiina nasashaad u heli doontaan waan qabooba qalbigaygu wuu hooseeyaa awooddiisa wuxuu u isticmaali jiray badbaado bogsiin quudin dhiirigelin iyo inuu ugu dambayntii bini aadamka u noqdo allabari oo isku tallaabta ugu dhinto qabownimo ka weyn ma jirto markii ciise masiix yidhi kuwii isku tallaabta ku qodbay isaga ku yidhi aabbow iyaga cafi garan maayaan waxay samaynayaan sida uu ku qoran injiilka cutubka luuka sida uu qoray cutubka 23 aayadda 34 marka qabownimadeennu waxa weeye ciise masiix laftiisa ayaa tusaale inoo ah oo ay tahay inaynu ka qaadano oo tusaalaha aynu aqbalno aynu isaga wax ka barano markuu leeyahay waxay ga bartay ciise masiix ereygiisa aan adeecno ruuxiisa uu ina siiyey quduuska aan ku soconno amaradiisa arqoodkaygu waa fudud yahay aynu qaadno yani ereyadiisa iyo waxbarashadiisa aynu tixgelino oo adeecno ma aha qofka masiixiga ahi marka la leeyahay waa inaad qaboobaataa ma aha wax lala baryayo waa mid masiixiyiinta ay tahay laga rabo waa mid laga rabo ereyga ilaahay waxaa ku qoran qabownimadiina dadka oo dhan ha ogaado waayo rabbi wuu soo dhow yahay bini aadamka kale haddayna qabooweyn ya sidee baynu usoo hadeynaynaa sidee baynu wax ugu sheegaynaa soomaalidan yaacaysa ku caayaysa ee ku habaaraysa ee ku nacladaysa ee waxa xun uun markay masiixiga aad tahay aan afkooda ka soo baxayn sidee baad usoo ereyga ilaahay ugu sheegaysaa ciise masiix iyo badbaadada haddii aadan la-ayn qaboobaan waxaa laynuga baahan yahay inaynu tusno qaboobaantii uu ciise masiix tusay kuwa dambiilayaasha sida iyagoo kale waa inaynu innaga tusaale inooma aha haddaynu masiixiin nahay asxaabi ama oday caraba oo hebel ibnu hebel la odhan jiray oo dadka seef magaca ilaahay dartii dadka seef ku xasuuqi jiray oo jihaad iyo caan ku ah iyo dadka inuu laayo laakiin waxaa tusaale inoo ah ciise masiixa yidhi waan qaboobahay qalbigayguna wuu hooseeyaa ayaa tusaale inoo ah bibalku xataa wuxuu inoogu ballan qaadayaa ama ina barayaa in jawaabta qaboobi ay demiso cadhada ma aha inaynu marka layna caayo ama layna su-aalo adag layna weydiiyo ama ay naclad iyo waxyaalo shaydaanka ka yimi kugu yaadaan inaad adiguna uga jawaabtid sidooda oo kale ah laakiinse waa inaad uga jawaabto si degan oo qaabilsan sidii uu ciise masiix dadkii iyaga oo kale ahaa ee aan ilaahay aqoon ugu jawaabay si ugu dambaysta ilaahay ammaan u gaadho ama aada ammaan ugu soo jeedid waayo ilaahay waa qabooyahay ereyga ilaahay waxaa ku qoran walaalayaalow nin haddii xadgudub lagu qabto kuwiina ruuxa raacaa midka caynkaasa ku soo celiya qabow adigoo isdhowraya si aan adna lagu jiraban qabownimada waa inaynu ku tusnaa sida aynu dadka u saxayno ma aha inaynu qofkii ku dhahno naartaasaad gelaysaa kanaad tegelaysaa inta ya laakiinse waa inaynu qofkii bini aadamka ahaa u saxno si degan si qabownimo ku jirto innaga oo aan inagu teena sheegayn laakiin sheegayna ta ilaahay
inagoo aan qofka iska ilaalinayna inaanu halkii aan qofka ka soo celin lahayn dabeecaddeena isla weynida ah ee anagu inaanu ka xaqsanahay tusaysa inaan isaga dembi gaara ama hor le ku siiridin marka qabownimadu waxa weeye kuwa saxaya dadka waa inay qabownimo ku saxaan iyo deganaansho ereyga ilaahay waxaa ka qoran iska diid su-aalaha nacasnimada iyo jaahilnimada adigu og inay dagaalo dhalaan addoonka rabbigu waa inuusan ilaaqtamin laakiin waa inuu ahaado mid dadka u wada roon oo waxbaridda ku wanaagsan oo dulqaadasho badan oo si qabow u edbeeya kuwa isaga diida mindhaa ilaah waa siin doonaa toobad keenid inay runta gartaan oo ay dabinka ibliiska ka baxsadaan iyagoo lagu qabtay si ay muraadkiisa u yeelaan waa hadda waxaa kasoo timotheoska labaad cutubka labaad aayadaha 3 ilaa 6 waa waxaan hadda kasoo hadlayay ya waxa weeye dadka soomaalida muslimka ah waxa weeye qofka masiixiga markay arkaan dhibaatooyin badan bay kusoo gaarsiinayaan muran su-aalo dood habaar cay garanaysaa iyo ilaaq badan oo kale ah baybalku wuxuu ku leeyahay hala murmin iska diid su-aalaha nacasnimada iyo jaahilnimada adigoo og inay dagaalo dhalaan addoonka rabbigu waa inuusan ilaaqtamin laakiinse si dulqaadasho leh ugu jawaab waaba intaas oo aad iyaga ibliiska ka horaysaa marka waxa weeye markaynu wax barayno ma aha inaynu dadka cayno oo aynu sida haddii ayagu ku caayaan aad cay ugu jawaabtid ama diintooda ama shaksiyan ama dhaqankooda aad wax ka sheegtid laakiin waa inaad ereyga ilaahay u sheegtid tustir qabownimada ilaahay ereyga ilaahay waxaa ku qoran waad garanaysaa tan walaalahayga aan jecelahayow laakiin nin walba ha u dhaqsado maqlidda oo ha u gaabiyo hadalka cadhadana ha u gaabiyo waayo dad cadhadiisu ma keento xaqnimada ilaah sidaas daraaddeed iska fogeeya wasakhnimada oo dhan iyo badnaanta xumaanta oo qabownimo ku qaata hadalka laydinku talaalay ka naftiina badbaadin kara marka waxa weeye xanaaqa bini aadamku marna ma keeno xaqnimo ilaahay ma ammaano laakiinse wuxuu keenaa dagaal marka waxa weeye waa inaynu hadalka aynan ku degdegin laakiinse aynu dhegaysano kabacdina aynu ugu jawaabno si qabow oo qaabilsan ereyga ilaahay inagoo dhegaysanayna ruuxa quduuska ee ku jira inuu hogaaminaya ereyga ilaahay waxaa ku qoran rabbiga masiixa qalbiyadiina quduus kaga dhiga oo markasta diyaar u ahaada inaad u jawaabtaan nin alla ninkii wax idinka weydiiyaa sabab ku saabsan rajada aad leedihiin laakiinse qabow iyo cabsi ugu jawaaba idinkoo qalbi wanaagsan leh in markii wax xun laydinka sheego ay ceebaan kuwa caaya dabeecaddiina wanaagsan ee xagga masiixa butriska koowaad cutubka 3 aayadaha 15 ilaa 16 ilaahay qalbiga ruuxa quduuska raaca oo quduuska kaga dhiga masiixa dabeecaddiisii raaca oo diyaar u ahaada inaad u jawaabtaan kuwa idin jirrabaya su-aalaha idin weydiinaya sababta aad rajada u haysataan badbaadada sayid ciise masiixa ya nolosha weligeeda ya si qabow idinkoo qalbi wanaagsan leh oo xumaanta laydinku samaynayo marka dambe si ay u ceeboobaan taasi waxay ku xiran tahay ruuxa quduuska inaynu u hoggaansano inaynu ereyga ilaahay baranno sidee baad ugu jawaabaysaa ereyga ilaahay adigoo aan akhrisan oo aad meditation ku samayn ruuxa quduuska adigoo dhegaysan ya laakiin haddaad halkaas ka soo fadhiisatay jak way muslimka ku soo caayaan adiguna aad caydid adiguna aad lamrantid kan wixii oo dhan waxa weeye waxay isla noqonayaan dembi meeshiina waxaa ka baxaya inaad dadkii aad islahayd la hadal aad mugdigii ay kusii jiraan adigina dembi ku raaco ammaan meeshiina aadan ka tusin ammaanta iyo badbaadada ilaahay marka waxa weeye masiixiyiinta waxa weeye waxaan ku gubaaminayaa
inay laga arko midhaha ruuxa quduuska ee qabownimada oo ay u qaboobaadaan sida ilaahay sida ciise masiix haddana waxaan ku soo gunaanadayaa salaad ilaahay waxaan kaaga mahadinaynaa inaad qabowdahay waxaan ilaahu kaaga mahadinaynaa inaadan noola dhaqmin sida ay dembiyadayadu yihiin laakiin aada leedahay dulqaad aada leedahay fursad siin ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad ruuxaaga quduuska aanu ku soconno oo ay naga soo baxaan midhaha ruuxa quduuska ee qaboobaanta si aanu dadka soomaaliyeed ee mugdiga ku jira si qabow oo degan ereygaaga ugu sheegno si ay ugu dambeynta adiga ammaani ku ahaato intaa waxaan kugu weydiisanaynaa magaca sayidka ciise masiix aamiin